بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام وغرانتي وحن أماد إلناه الله سبحانه وتعالى مركي حيتو وحن سيدوك الأماد إلناه ولا لها كوحدن يوتيوب جانل كيغا إيو ولي بإن فيسبوك بيج كيغا با دمان والدين سلامي ميل ولي بأدوني دك جوكتان وحن إذن ليهاي مالين ونهكسن هبين ونهكسن دهور ونهكسن وقت ولبا إذن تهي ونهكسن وحن سيقار إذن كغا عدسانح إن أجنم كان سبسكرابا سارتان سيدوك المقال كأقلاق نهضان وحي سؤاله وحي يقول رابيسان قيبته سيئي كومنتيغا إن شاء الله وإن كغيسو جوابي دونا هاديو أبا نو أقلاده إنت اسكدب مرنها سخدين إن أتكو عابسيد شيئيدان قفك حمديسان أم حمد إيهيسو محايلو وحي كسي زيادين عين هير كل كيرك أما حمد حمد ما هن عذر وعلامد أي كان عن عذر بدن هسأها ت حمد بدن وهلس جارهان عرورته حمد بدن وحي كان تا لباتوين آد أفر بدن وأي كم يديهن عذره يعلده كله وح كم يده إن أي دواء سو جارن مسكح هذا صدق كله وحي كان تا حمد بدن إن سوحدين تأيي كنتا سوى كالوحي دابع اوغيستان اما دابع سوى غارتيان ان حبنا بادن او جيركا كميده اسلام مركز نوحا كان دشو ان شقادو دي اي قبان اما اي شنقيو عين حبنا هاس بادن ايو عيلادا كالو اوفرا بادن اي كينا خاندادو اما حمد بادن قدبك اوغوه رايو مرنا هاسكو داين ان اد مارو اما بستكو ددو قفك حمديسان اما قاندادو اي هيسو محايل وحاكوسي زيادة ايو هير كولك جيركا اما حمد sidoo kale ma ahan in aad kula talisid in uu xidho dhar adag waxa wanaagsan qofka xumadeysan ama xumada haysto in uu xirto dhar jilicsan oo qafiif ah sidoo kale caruurta waxa wanaagsan in la qaabiyo oo marada laga saaro ama dharka laga saaro intay xumada hoos u dhaceyso leedha ama dabeeshu waxba kama dhiweeyso caruurta intay xumadeysan yihiin sidoo kale waxa wanaagsan in aad soo qaadatid laba ilaa saddex taawal ama shukumaan biyo ku shub isla markaasne cadaadi marada si biyihii badan ay ugu baxaan oo saar laabta iyo foolka ayaa ka saareysa qofka xumadeysan waxaa loo baahan yahay marooyinka biyaha leh inaad isku badbadishid si qawowgii oo u lumin waxaa loo baahan yahay in aad si joogta u samaysid intay xumadii ay hoos u dhaceyso tan waxay ka saacidaysaa biyahaas in heerkulka jirka hoos u dhaco oo ama xumadii ay hoos u dhacdo sidoo kale waxaa wanaagsan qofka in oo ku meedho biyo caadi ah oo aan qabow ahayn walow qabowga badan biyaha qabowga oo hoos si degdeg ah ugu dhiga xumada aad ayuu u wanaagsan yahay balse waxaa laga yaabaa in ay u keenaan qarqaryo xumadu ku sii ziyaado sidaas daraaddeeda waxaa wanaagsan biyo aan qabow ahayn qofka in uu ku meedho waxaa kaloo loo baahan yahay qofka in uu biyo badan uu cabo ugu yaraan 3 ilaa 4 litir maalintaas inuu cabo loo baahan yahay waxaa kaloo wanaagsan inuu qofka uu nasto maalintaas oo shaqooyinkii waxyaabahii uu qaban jiray hadii waxbarasho aadi jiray waxbarashadii ka joogo sidoo kale hadii uu shaqayn jiray inuu shaqadii ka joogo maalintaas uu nasto ayaa loo baahan yahay qofka xumadeysan ama qandhadu hayso waa in uu qaata cuntooyin ku filan oo ay ku jiraan guud ahaan nafaqadii jirka u baahan yahay sida proteinka nafaqadii vitaminiska guud ahaan cunto isku dheelitiran in uu qaato ayaa loo baahan yahay maxaa yeelay qofka hadii uu gaajaysan yahay in tamar badan ma helayo waxa loo baahan yahay jirka in uu helo tamar badan oo isaga difaaco caabuqa soo weeraray ama caabuqa keenay xumadaas waxa kale oo wanaagsan qofka in uu qaato daawooyinka xumadii hoos u dhigayso hadii uu ka maarmi waayo balse hadii wax isbeddel uu arki waayo daawadii markuu qaato oo yacni in qodobadii aan soo sheega uu sameeyo oo weli xumadii jirto waxa wanaagsan qofka in uu raadsado daryeel caafimaad fadlan booqo xarumaha caafimaadka hadii ay xumadu ay kugu soo laalaabato isla markaasna ay ka sareeso 104 darajo oo Fahrenheit waxa loo baahan yahay qofka in uu booqdo xarumaha caafimaadka sidoo kale hadii xumada ay la jiraan astaamahan sida matag madax xanuun finan calool xiran sidoo kale neefsashadani ay kugu adkaatay ama qufacad leedahay waxa wanaagsan in aad booqatid xarumaha caafimaadka intaas ay ugu soo gabagabeynaya wasalaamu calaykum ورحمة الله تعالى وبركاته.